بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة وادة ولا ليال وفاع الخير ومرك لصال نقطي وحرجنا يا إنا نمت قبطان إلهي إذن قولي آدي آد بعد ما رتومات سنتهين إلهي إذن كيس وحن إذن قعد صنيات شانل قصة سبقرايب شير عن كومن ولا لها قارسية آن وحن ربا إن المانتا إنك غشي كيو تاريخ دي أووغي أزماركتي آبهي دلسيدي أو كودين تي إيان ربا إن إنك غشي كيو واي وحن كسوا بحي آن رير قرعيل إير رير بنامبل هل هي شي سي أنا دهاية فيديو غي كهر فيديو غا فيديو كهر ريا إيان أغسوا بحي مارك وحن ربا إن إنك غشي كيو أووغي وسديتن إيشان سنة جري 1993 gi aya la dilay Allah u naxariisto awoogay wuxuu ahaa nin waayeel ah wuxuu ahaa beeraley baraagley baraago iyo beera ayuu lahaa ciidan ma hanayn dagaal ooga ma hanayn wuxuu ahaa maaragtay maxaa tirahdayay aan wuxuu dhigi jiray xitaa yaan lagu dilin meesha ka soo tag markii la dhaho wuxuu dhigi jiray waa ku jirna taga cidii maaragtay aniga isoo maagta waayo عندنا حبك ما قبى أيوة لانشري مركا نمان أون رير بنام بلاء أون رير بنام بلاء لأن مدة هاي لكن نمان أون رير بنام بلاء أياد دلي أصغر بيري سي مارت أصع ضاء أو ربع إنه بيري إنه فلا أو وقت النقة هاي إهات أو حاجة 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 أسوق لها يو مركا واحد عضي قرب عصر ايو ماركتي او ادي براغي ماشي ماركتي براغي سهد ماركي هوري ماشي براغها ايان دقنين اكتودة وحال يميدو وحال يري حوغا عولاد ايو حباها جرتا مارك اووي الله انحايستو سي قصب اه ايان لوغا حبا ماشي وحال قونا هاي عولاد با جرتا مارك اسكاقاتك مارك هادي اتشارسو انو اما قحو اما او قول قول اووو ماتش علاين ونما با قصبي اهل اه meel bay geeyeen meeshan oo leeydaa oo wiilgis because tani markii uu noolaa xilligiisii uu ugu dambeeyay baraagahaas uu lahaa baraago tiro badan oo tobaneeyo ku dhaw iyo beero oo wuxuu beer jiray digirta iyo qaraha roobkaas uu la soo jiray wabina ma haysan maxaa tirahadayay matoor uma mudnin masha Allah digirta iyo waxa uu soo go'i jiray iyo maaragtay qaraha ayaa la cunay jiray aan masaga asagoo markii bilbilaabay laakiin aysan maaragtay aysan heer gelin ayaa ooyo dhintay waxa dhacday awowga Allah u naxariisto aan wuxuu ahaa awowga nin magac leh magac wuxuu ku lahaa lacag buu lahaa xoolo aad u faran badan buu lahaa baraago u lahaa martida ayuu aad u soo jiray aan awowgay deeqsi ayuu ahaa wuxuu ahaa nin daacad ah oo qiyaanada iyo aan loogu iimaanin awowe wuxuu ahaa nin maaragtay aad runta xaqeeda maaragtay loogu yimaado awowe Allah u naxariisto geeliisa maaragtay boqolka uu dhaafayay marka goboladaas dadka degan ninka geela leh oo geela tirada asagoo marka geela ma dhaqi jirin xoolaha normalka ah runhaad asagoo ma danay jirin wiilashiisa iyo dadka kale ayaa xoolaha maaragtay asagoo leeyahay milkiyan laakiin dad kale ayaa maaragtay xanaaleyn jiray ما قرأت أسوق بيرها أيوم مشغول كهان شري إياه براجها إنه حنا عليه براجها أدب وددت شري هذا مر كان أركان نمن بدن أو فرد كدر كف فرد يا أو وقت يقولوا من هيا يا ووجي كام عدا كم صابحين مرت عدنا مرت ترير المسينين السجا استرير قريب صباح دي واجا مر كوبريو سقف كسوق عدن هيا وحن كوري أما وحو هذا هيا ما حتى هذه جروين تيسا ama beer buu falaya ama maxaa ta dhagax buu dhisaya xitaa waa wuxuu sameey jiray markuu baraagaha baraagta laga tago baraagta kala loo socdo dariiq dadku ay maraan ayuu sameey jiray dhagaxda isoo oga leexleexi jiray geedaha ka leexleexi jiray dadku markii saa u maraan meesha dariiq ay noqon jirtaa ma garat ma sha Allah tabaarakallah awow wuxuu sameey jiray aan marka ninkaas oo kale oo magac leh oo dadku aad u yaqaanaan oo baraagahaas leh oo maartay aan xatir ahaa meeshaas ku magacaaban baraagaha awow oo lahaa darbar leef la yiraada aan laba magac bay leedahay bar leef iyo bar leh
waxa baabuurayda iyo dadkii reer miyiga ayaa labada magac u kala baxshay Baarleex iyo Baarleef. Ma garatay? Marka aan nin magacaas oo lahaa awgiis ayaa loo dilay, waayo dadka qabiilada maalinta Soomaalidu markay rabaan qof inay dilaan waxay eegtaan qofka maaragtay magaca leh. Marka dib haddaan u fiirsho, hadda waxaan ilaahay awoogay bal maxaa lagu dilay, kii dilay muxuu ku dilay, asaga xataa haddii la maxaa lagugu dilay, waa un reer hebel maxaa ilaahay kaaga dhaliyay, reer hebel maxaa ilaahay kaaga dhalshay ayaa loo dilay. Ayagana kuwii anaga xagga anaga awoo ka soo jeedana kooxdii kale waxay u dilayeen reer hebel ilaahay maxuu kaaga dhalshay. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya inaad fakartaan, dadka ilaahay baa abuurtay, reer hebel qofna ma dooran, hadduu reer hebel ka dhashay iyo hadduu reer hebel ka dhashaba reeruhu waa isku wada mid, reer wax dheer ma jiro. Waxa weeye marka dadka inaan la dilin, oon qabiil loo dilin, ilaahay agtiisa waxa weeye qofka qabiil qof u dila waa xunba u xambaarahayaa, cadaabtii buu ku galahayaa, salaadiisa isoonkiisa la aqbali maa, dhiig islaam haddaad gashid ood weliba mutacamidan aad u gashid ood maaragtay aad u gashid waxaad tirahdayay kas aad u gashid, ilaahay waa kii uu ballan qaaday cadaabu jahannam, caradi alloo ku dhacda, cadaab xanuujida. Ma garatay? Marka walaalayaal, ilaahay ha laga cabsado, ilaahay ha laga baqo dadka yaan la dilin. Awogay galo, waan xusuustaa galab casr ayay ahayd, dugsi qur-aan ayaan joognay, dugsi qur-aan baan ka baxaynay. Waan xusuustaa suuradan aan marayay maalintaas, waxaan marayay suuratul baraa ayaan marayay, baraa'atu min allah suuradda ka bilaabata ayaan ku jiray. Walaalkayba iga horreeyey oo macalinka qur-aanka uga baxayay ana linka ayaan haystay oo inaan ka baxo ayaa ana raba qur-aanka. Marka hooyadayba ordayda halkaas macalinku markuu fadhiyey, wiilkii taagnaaye hooyo u jeeday, markaas u yeertay war hebel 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 hebel, xoog hooyo ugu soo yeertay. Markaas uu yiri hee hooyo yaa kula joog macalinkii. Markaas macalinku dhiiladii markuu arkay ayuu yiri maxaa dhacay, markaasay tiri war waa la dilay wadaadkii, maxaa tirahdayay salaadaha waa la dilay. Macalinkii markaas wuu orday magaaladiiba u orday si maaragtay loo soo gurmado oo maydkiisa loo badbaadiyo. Kolay waa la ogyahay nimaan shuftaha dila, marka nimanka shuftada awalan lasoo qabanay way carareen. Aniga markaas waxaan idhi ilaahay maqaadirtiis aad hadar waan yara waan yaaba, markaas aan hadar waxaan maalintaas aan sameeyey waxaan ku idhi hooyo hagee lagu dilay, markaasay tiri waxaa lagu dilay meeshii noocaaseed waa ii tilmaantay. Baraagtii ayuu u socday beerihii, marka baraagtii ka sokoydo awow madar ayaa lagu dilay, awow madar nin la yiraahdo asna dhinta allah u naxariiste, baraagtiisa ka sokoydo, baraagtiisa lagu dilay. Anigii bul waan si siidaay, wax orod badanna waan ahaa maasha allah tabaarakallah. Waxaan ku ri cabsi iguma jirto, waxaa ma leeyahay awoowe meesha lagu dilay aad soo aragtid bagaw orday. Ayaan dul istaaga ayaan waxaan arkay go-iisi halkaasoo kale yaalla, maxaa tirahdayay markaan go-i aan arkay waan fiirfiirshaa hagee lagu dilay go-i xagga yaal, markaan arkaan halkaasoo kale meel ka xigta go-i oo waxaan arkay isagoo maaragtay funaanad cagaara oo wada jira. Waan xusuustaa funaanadaas eedda gabar le eeddadeyho oo Muqdisho ka timid ayaa hadiya u keenta ayay ku jirtay, marka funaanad garana oo cagaara ayuu watay. Markaan u jeeda baan ku soo ordo, waan soo dul istaaga, qofkii koowaad oo soo dul istaaga ayaan ahaa. Awoogay 40 qofood ayaa dhaxashay oo isagu dhalay iyo adduunka uga tagay, 40 qofood maya 36 qofood oo isagu dhalay iyo 4 haweenaydu ka tagay, 40-kaas dhaxashay iyo in allaale intaasoo maarta awoowo u yahay. Qofkii koowaad oo meydkiisa soo kor istaaga ayaan ahaa anigu. Waxaan ku yiri intaas xabadu uga yaaleen, taas xabadaha loogu shaandheeyey, halkaa madaxaas ayaa saa u jabnaa, halkaas ku kala qalnaa madaxiisu. Labadaas meelood ayaa waxaa ka socotay maskaxda oo u eg caanaha xoorta geel oo kale oo culus aad moodaa bug labadaasi ka hareereys, asna cilku saa u dayay. Waan soo dul istaag goor casar ay ahayd qoraxdu, markaas qorax liiqa ay sii dhacaydo, markaasaan idhi awoo waa dhinta allah ku naxariisa awoo maanta u dambayda go-iwanta. Waxaan maqli jiray marka hooyaday nooga sheekayda colaado hore mayd oo shimbirihu cuneen, indhaha kala baxeen, dafo, wax saasa hooya ka sheekay oo hooya nooga sheekay jirtay. Weligay mayd horena uma arkin, gadaalna awoo ka bacdi ma arag. Qofkii koowaad oon soo dul istaago awoo ahaa.
go iban ku orday go weyn u ahay oo halka shaalo saaray jiray ahayd oo markuu maalinta uu socday xirad oo garabka saaray jiray go iban ta soo qaadan kulli gab ku siiyo saa u saaray markaasan dhagax waaweyn geesaha ka dhig dhig dhag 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 ku wareejiyo ku wareejiyo ku wareejiyo ilaahay amarkiis cabsa aan maayo hadda isla yaaba anaaba hadda cabsadaba waxaan idhaahdaa oo nimankii uu wadilay inay meelaha ka soo noqdaan maba ka cabsanayn ma maskaxdayda kumaba jirinba ilmaha soomaaliyeed waa caadi maahan ma ogta dhagaxdii baan ku wareejiyaan ku wareejiyay go iyo ku wareejiyay dhagaxdii waxaan isleeyahay yaysan shimbiro shimbiro dhagax ma qaadi karta dhagax waaweyn hadda waa dig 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 kusi ku wareejiyay markaasaan carara bid markaan ka soo cararay adigu laba saac saddex saac ka bacdi ayaa maaragtay magaaladii baabuur ka timid sidii baa meydka lagu soo qaaday markaas aabahay ilaahay maarta khayr ha siiyay ilaahayna maarta cimrigiisa ha noo dheereeyo ayaa waxaa dhacday wuxuu yidhi allah qof khayr ilaahay siiyay ayaa go saaray oo waayo meyd meeshaan dayacan iyo isagoo go saaran markii loo yimaado isku mid mahani ma ogta qof ilaahay khayr siiyaa go saaray markaas aaba waa aniga ma adaa tagay ma keliga ha anaa tagay go aan saaray waxaan isiri shimbiruhu ama indhaha kala baxaan allah aba ilaahay khayr ha ku siiyo aabo ii ducee markaasna waxaan ku iri sidiiba awoo lagu soo qaaday awoo ku dhintay ilaahay lagu aasay habeenkii markaasaa loo qaaday reer bananballe habeenkii waxaan ku iri waxay rideen qori taransate miyuu aha maaqan qori la ridi jiray oo dabaaldeg ah ayay rideen waan xusuusanaa dharararararara oo sida maaragtay xidigaha camal ayay xabadiis isku dabageli jireen taratasante waxsaasaa la dhihi jiray dharararararara saas baa loo riday dabaaldeg nin magac lahan soo dilin awowgii cidna ma dilin cid kuma duulin ciidan ma haysan keligiisu baaraagaas falana hayay magac uun ilaahay siiyey ee hanti ilaahay siiyo magac ku yeeshay wixii marti u yimaado soori jiray nin la jecel yahay oo maarata salaad culow la yidhaahu ahaa intaas ayaa lagu dilay marka soomaalida dib haddaad u fiirisid bal waaya waa dileene maxay u cuni waayeen hilibkiisa waaya qofki waa badishay maxay u cuni weyse nimankii awoo marka waa tii la qaxay oo meesha nimanku ay geeyeen sheekadii marka hore waanay idin soo sheegay awoo wuxuu watay awr buu watay marka oo alaabtiisi kusoo rartay oo uu guryihiisii iyo waayo guryaha oga dhisnaa meesha maaragtay baraagaha oo maaragtay halkaasuu degenaa marka awrtii ayuu soo saartay ilaa laba rati saddex rati bay ahaayeen awrti inta la cayn gooyey oo caynka laga gooyey caynka da qofkaan garanayn inuu saa ugu sheego maaqaan rarka dhan sida matoorka baabuurka oo kale waxaa jirtaa cayn waxa la yidhaha xarig oo ratiga calooshiisa saa u mara oo isku haayaa jirta oo haddii la gooyo hal mar waxaasa haddii loo gadiyo finish ay noqonayso way cayn gooyeen awrtii rarki way ka gadiyeen way qaateen oo awrtii ka haysteen waxaa kabacdi la ii sheegaya markii la heshiiyey kabacdi laisku soo noqnoqdaba nimanka gobolkood laga sheegaa layidhi awrtii waxay noqdeen ay dhaheen dadqaad waxay dhaheen dumarkii iyo ilmihii ayaa waxay dhaheen awr xataa iska hayiin iska masaakiinay ahayd waxay dhaheen saasay u cunaayaan awowgay aada u xalaal quudasho u ahaa xalaal quuto u ahaa awrtii waxaa la yidhi dad cunay noqdeen naagihii iyo ilmihii reer bananbal waxaa dhi meelay ka galaani waayeen markii dambe waxaa la awrtii intay isku xireen reer bananbal ayay waxay ka iibiyeen baa la yidhi ogaadeenkaas xaggaa dego maarata shilaaba iyo ayay ka gadeen oo inan ogaadeen oo adinkaa geel jecelana dhaafsiiya marka waxaan hadda waxaan idhahdaa bal waxaa la yidhi waxaa igu soo dhacay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waqti waxaa la gaari doonaa uu yidhi qofkii wax dilan wuxuu ku dilay uusan aqoon kii la dilan wax lagu dilay uusan aqoon bal maxaa awowgay lagu dilay iyo in allah intii lamid aheyd maxaa maxaa tiraahday aan ninkii dilay cuni oo maa sagaarka inta lasoo disho ama cawlada ayaa la cuni jiro hilibkiisa la karsan jiray waaya qofka markaad dishaan fadlan soomaaliyay qofka markaad qabiilka u dishaan karsada hilibkiisa karsada cuna cuna hilibkiisa haddaad hilibkiisa cunan maxaa u dilay waaya waa dishay ish faa'iida reer hebel saaba ku dhammaan haayaan danuubtiisina waa qaadatay oo adoo rakuub kaa dhiganaya maalinta qiyaamaha dhallinyaroy waa inaad fakirtaan dhallinyaradu odayaashay daba socdaan saa u daba socdaan war annaga cadaab hana gelinin dadka islaamka ma dilayna xataa ma dhahayaan because ma kale oga waxba ma kale oga dhallinyaradu waad ogad guraceel hadda maalinted wixii ka socday dowlad dhan ayaa nin dhamaa ciidan wata dig uu soo kor yiri dhallinyaradu waa lagu wada dul fayla waxaasoo kale marka looma baahna waxaa la rabaa aniga maxaan ku dhimanaa inaad tiraadid noloshaada qiimo kulama lmiya
nolosha waa muhiim inta aad nolosha ayaad jaanisaysataa haddaa mar dhimatay oo kuu dhammaata okay maxaa ku dhimata marka wax aad ku dhimanaysa waa inaad fiirsaa qofkan muslimka oo aad dilaysid muxuu kaa galabsada muxuu kaa galabsada hilibkiisa haddaad cunin oon gaaja kuu geynin maxaad ka rabtaa waxaan ku shidaaya iyo balaayadan iyo ciilkan iyo waxaan daran oo kugu dhegan waxa weye waa shaydaan shaydaana maalintii ilaahay uu yiri bax jannada ka bax dhulka tag ayuu yiri ballan waxaan ku qaaday ilaahayow fa bicizitika awooddaada anoo ku dhaaranhayo yiri waxaan ballan ku qaaday inaan ilmo aadan aadan awgiisoo jannada igamada saarin haa ilmaha u dhali doono ana inaan naarta geli doono ilaahay muxuu yiri la'amla'anna jahannama minka wa min macaka adiga iyo maaragtay ciddii ku raacdaba jahannama ayaad galaysaa marka walaalayaalow naartii waxaa hirgashay maxaa tiraahday because waxaa la yidhi fiiri asaga waxaa la yidhi wuu iska lahaa aayad qur-aan aheeda la yidhi isagoo iska yiri laakiin waaba hirgashaba marka marna wuxuu yiri dadka xero ayaa ku xareysan doonaa wuri xero ama mooro waxa aad u taqaanidba marka shaydaana xero ugu jirnaa reer gurcaal iyo reer bananbalow ilaahay ha laga cabsado dadka waaweyn ha dilnina dhallinyarada ha dilnina caruurta ha dilnina hooyada ha gablamanina hooyooyinka asaayaha u xirnina warhoy nimanko ilaahay ka baqa warhoy heshiiya warhoy walaalaatiin war adduunka ayaad maaragtay aad janis ku leedihiin adduunkaad ku qurux badantihiin war haddaad dhimatid waxaan ku idhi choice ma lihid laakiin maanta choice aad leedahay choice ayaad leeda maanta anoo dabadda jooga ayaa wiil isoo wacay arqarabana markaasuu yiri dagaalaa jire hoo maaragta walaalay qori lacagaan qori ku gato isiiba wiil qori aan ku gato iisoo dir markaasaan wariga tag qof islaanaad ku dilaysaa markaasaan uu yiri maya wallaahi waan isku difaacayaa wixii isoo ataaga ayaan iskaga difaacayaa nin shiiqaha weydiiyey markaasuu yiri ma ha aaminin waan isku difaacayaahe hadduusan meesha uusan ku noolaan karin soomaaliya meelo badan nabadgelyaha jirte ha ka haajira ha ka tago yiri waa fidno adigana dembiga kugu tahay ma garata marka dadka xitaa qarashka bixinaya lacagta bixinaya waa isku difaacayaa qarashkaad ku bixinaysa qiyaamo waa lagu weydiinayaa marka ayadoo awoogeysaa loo dila gardarada ah maanta wax aan ka jeclahay in reer gurcaal iyo reer bananbal ay heshiiyaan ma jirto waa aano walaalkiisaa la dila aabihiisaa la dila wiil walaalkay hadda ka hor waa inkaga sheekeeyay ayaa hadda ka hor waxaan ku yiri anoo ilmo yar ah walaalow heedhe walaalow hebel ha horta maxaa wiilasha loo jecel yahay markay dhashaan markaasuu yiri waxaa loo jecel yahay inay kuusoo aaneeyaan oo kuu aargudaan oo haddii lagu dilo inay kuu aargudaan caqligaasaa ku xiran wallahi qaangaar u ahaa aabo u ahaa markuu saa u hadlaya walaalkay ya aabo u ahaa ana ina yaroo markii soo kacda maana makaasan horta waxaa la jecelay walaal intaan sheekaysan markaasuu yiri waxaa loo jecelay inuu kuusoo aargudo wiilka inuu kuu dhasho saasaa loo jecelaya ku yahay laa ilaah ila allah muxamadun rasuulla marka wiilalow aabbahay baan u aargudayaa awowgay baan u aargudayaa walaalyaal waa lagu cadaab mutaa ilaahay baa u aargudahaya qofkii maaragtay maxaa tiraahday la dilo ilaahay ka cabsada qof hadduu kugu soo duulayaas waa inaad isdifaacdaa xoolahaaga iyo naftaada aad difaacataa laakiin inaad aana adna wax u dishid adna aana laguu dilo dagaalku joogsa waayo ood hooyo weydaan harsa weydaan ilaahay idin caroodo walaalyaal xaq ilaahay maaha midan aana wax u dila markaad tiraa dad waxaad soo dilaysaa bari-a ah oon dagaalka aan maaragtay aan jeclan oo aan rabin sida awowgay oo kale nabaddow jeclaa khayrkow jeclaa maxaa tiraa laakiin cidina waa ka hoos qaadi kari weyd asagiiba markii dambe maaragtay aanadii loo dila war ilaahay ka cabsada walaalayaalo war ilaahay ka baqa war ittaqillaha soomaaliya war hagaa u socotiin war aanada iska daaya war qoranka iska daaya war heshiiya war nimanka soomaaliyeedo war hubka dhiga war jaahilnimadeeda iska saara war diinta barta war diinta iyo risaalada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaaba loo soo diray dadka jahliga isku dilahaya ayaa loo soo diray nabi maxamed waxaa loo soo diray caleyhi salaatu wasalaam akhlaaqda atimal akhlaaq inaan akhlaaqda aan taam yeelo la ii soo diray waa diintii akhlaaqdu waa diintiyo idil waayo qof muslim inaad dishid waa akhlaaq daro ma garatay reer hebela u dilaysa xataa kii wax kaa dila xitaa maahan xataa kii wax ka dila ma raadsanhayaan ma garateen marka ilaahay ka cabsada walaalyaalo ilaahay ka cabsada qabrigii madoobaay oo laisku cujujuubay cariirga ahaa xitaa aan qabri weyn ugaa saaca xitaa lagugu qoday in maal yaro cujujuuba churuq lagugu siihaa ayaa qof walba ka dambayda ittaqillaah ilaahay ka baqa allahuma ballig war diinta ilaahay barta war diinta barta war kuwa diinta yaqaano dadka diinta gaarsiiya war reer miyigu waa dad wanaagsan anaa ka imid waa dad qalbi wanaagsan laakiin wax waxbara ayay la-yihiin wax diinta u sheegay la-yihiin wax islaamka maaragta gaarsiiyey la-yihiin risaaladii weli ma gaarin
دك التوحيد كهلا برا كوا شركة وباباي كوا دي جودي حاس على الشطي كوا ما حد ترى هذي عاف ما در والولا ليالو آدي آد بأمها تسنتهين جزاك الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قبيالة ده هلقد هيرادو.